ciidamada cirka Soomaaliya ayaa u baxdhigay taalo lagu maamuusayo xaliyadii ciidamada cirka ee Soomaaliya xilli maanta ay ku beegan tahay 62 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada cirka Soomaaliya. Munaasabada lagu maamuusayay oo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya, taliyaha ciidamada badda, taliyashii hore ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha dugsiga tababarka Turkisom iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa lagu qabtay xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ee Afsiyoone. Cutubyo ka tirsan ciidamada cirka ayaa gaadhay ciyaar ku maray gudaha xerada iyaga oo ay weelinayeen kooxda Band Music. Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya General Bihi oo ka hadlaya munaasabadda ayaa muujiyay muhiimadda ay ciidamada cirka u leeyihiin anaqaadka iyo guusha ciidamada qalabka sida. Ciidanka cirku ciidanna guul ma taaban karo ama ma hanan karo hadduusan haysan ciidan cir sida xaqiiqada ah. Haddii la akhriyo taariikhdii ciidamada cirku ay ka soo qaateen dagaaladii aanu galay ee anigu aan goobjo qayb ka ahay 77, waxaan oran karaa waxay yihiin lafdhabarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidamada cirka ee maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 62 ee aasaaskooda. Maanta oo ay 62 guursatay ciidanka cirka Soomaaliyeed, runtii waa taariikh, waana wax lagu faani karo. Waxaan leeyahay aniga oo ku hadlaya magacii ciidanka badda, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa dhammaan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka cirka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, ilaahay sanadkan sanadkiisa kale aynu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka General Maxamed Aadan iyo General Indhaqar Sheekh ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda. Madaxda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa ciidanka cirka ahmiyaddu leeyahay in la siiyo. Ahmiyaddu leeyahay in la siiyo. Haddii la rabo guul in laga gaadho waajibaadka qaranka ee ciidamada qalabka sida ka saaran. Waa ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya inuu ku baraarujiyo in dalkan u baahan yahay ciidan cir oo awood leh oo technology-ga adduunka la qabsaday oo waxyaalo aan badnayn maaha inuu kun dayaaradood helo khasab maaha, laakiin haba inta awooddu la'eg tahay in dowladdu bariyoratiga siiso ciidanka cirka. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cabbiray muhiimadda ciidamada cirka ay u leeyihiin difaaca qarannimada Soomaaliya. Ani waxaan aaminsanahay xataa nin dameer haddii meel laga dhigo oo dalka danteyda ku gaarayo dushiisa gadaashiisa inaan fariisanayo. Marka saraakiisheena sare qaarkooda xitaa waxaa guuli ku jira qab oo dhalinyarada Ilaahay baa meel fariisiyey, waxaana waajib nagu ah inaan la shaqeyno oo tala siino. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka caqabadaha ku horgudboon soo laabashada haybadii ay lahaayeen ciidamada cirka. 2016 ayay qortay nimankii Turkisom oo muxuu ahaa la taliyaha ahaa qorshihii ciidanka lagu dhisi lahaa. Hal qof oo saxiixa la way, hal qof oo dowladda ka tirsan oo la yidhaahda qorshahaas noo fuliya safaaradda ama military attacheega Turkigana wuxuu u gudbiyay qorshahaas wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, intaba uu gudbiyay. Ciidamada cirka waxay udub dhexaad u yihiin guusha dal waliba uu ka gaaro difaaca qarannimadiisa. Zakariya Axmed, Muuse TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha